Энд тумар төгсөж байгаа юм. Чоо. Шахана кеш хаяа ошоо гоё гүлит. Хангаса. Баахир я фагра юу дүмар хачаар бэлэ. بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقده من لساني يفقهوا قولي نينكن العودكيسا مقليسان وبراها بلشده واخ رنتي لا يقيقسود لا ييميد بارها ان برنامج كن ايرو فرينه هو كومن دمركا سومالييدنا اوو ديرنو اي او لا هادليو اسغا اي عيد لا ميدنا انين هل فرين او ديرنو وامرك هوراء waxaa ayaan daraa waxaa nasiib daraa ninkan oo kale inuu baraha bulshada intuu yimaado dadka Soomaalida wax u soo gudbiyo kamid yahay waa nasiib daro waxaa nasiib daro kale ah inuu magaci daaci qaato oo la yiraahdo daaci saalax ba sidii yiri waa laba nasiib daro waan isugu soo noqonaynaa nasiib darooyinka ninkan ka muuqata laakiin waxaan rabaa inaan isla dhageysano kliipka aflagaadada ah ee baraha bulshada qabsaday ee xariirta Soomaaliyeed ee hablaheena iyo hooyooyinkeena uu ku aflagaadeynayo baan rabaa inaan kliipka yara dhageysano isaga dulqaadana wax la dhageysan kara ma aha inaan isaga dulqaadano dhageysigiisa oo aan ogaano in dad ra'yigan qabo oo la mid ah ninkan jiraan ninkan weyn ee baraha bulshada ka hadla ee ummada wax soo gudbiyana inuu waxaan ka buuxeen oo ku jireen oo la madal yimid barweyn ogaano dhageysano chaad yar dhimir ku yiginaysa meel yar bay tamaandha yar ku yiginaysa shaqooyinka ugu hoosay ugu liitay dumar maxaa ka jira toogs ninkii baa saddex ugu furay afar buu ugu furay waxay tahay yaab ilaa guri waxaan deganaa $200 $200 baan deganaa wallahi waa yaab kire ugu deganaa $200 macdan ma hayn karaan barwaaqada ma hayn karaan ninkoodii ugu shaqeynaya fadhiga ma hayn karaan yaa ilaahi yaa ilaahi yaa allah kulligaaga fadhiga qolada walaal ninkaa ka dambeeyo maqal noloshii xagaas ku qorax badan tahay maayo banaanka soo arag banaanka shaqo dulliyana waa u dulqaadanaysaa ninkii imaqal kelimada imaqal baa laganaa walaal imaqal walaal heera wada dhaqanno walaal marwadeedii ahow walaal gurigaaga ii fadhi maalinta ay nimcad hesho sanki tagas imsa rag malab sanka kaga shubay gabadha laakiin markay heen weydina suuqa soo furtay waba waba nimbay ugu furay hadii ubadka laga qaadana ubadka baa laga qaadaa hadii alla dhinac u roontay baan garaway marwanimo kuma roono caruurtaada korso kuma roona haddii laga qaado kuma roona dhinac kasta wuu ooyay heesti hooyadaha loo shido loo qarafeeyo ninka warkiisa wakaasi waa cadya aragtidiisuna waa cadda sida hore soo sheegnay waa nasiib darro inuu ninkan oo kale dadka wax u soo gudbiyo yahay sida joogtada wax ugu soo gudbiyay wuxuu ka mid yahay dadka si joogtada aabaraha bulshada ugu soo gudbiya TV-yada intuu yimaado doodaha bulshada lagu jahaynayo kasoo qayb galo ka mid yahay aad bay nasiib darro u tahay arrintaasi runtii aad bay nasiib darro u tahay aanu soo noqono ninkan arrintu ka hadlay ninkan horta arrintu ka hadlay bartu ka bilaabay ilaa bartu ku dhameeyay aqliyan sax ma diin ahaan sax ma dhaqan ahaan sax ma akhlaaq ahaan sax ma dhinac uu ninkaasi wax ka saxay ma jiro totally ninkaasi waxa uu ku hadlayaa waa wax runtii damiirkii nooli uu ka yaxyaxo wey uu ka qajilo wey u fiirso suuqyadeena Soomaaliya tag tuulooyinkeena tag magaalooyinkeena waaweyn tag caloosha ku wareegaysa hooyada kiliga shaaha ah ilmaha ku biisha hooyada afarta shay ee bagaashka ah ilmaha ku biisha hooyada cuntada karisa ilmaha ku biisha reerka ku dabarta ee guriga ay degan tahay iyo nolosha qoyska ku dabarta iyo ilmaha waxbarashadiisa iyo kabtiisa iyo karintiisa ku dabarta hooyadii sidaa ilmaha ku korinaysay baa aflagaadada loogu darayaa oo ninkan ugu darayaa hooyooyinka noocaas ee qofka damiirkiisu nool yahay marka suuqyada sidaa u eegtid danyarta hooyooyinkan danyarta ah ay 95% yihiin oo aad sidahaysi war hooyooyinkan ragii ilmaha ka dhalay
عروتن هو أبياشود ماي أتدهس مشاكل كأقوى بدن الصومالي كتير دبتوين كيدل كي يقهر كأنا أبياش أنت بدن كودنت تاعون تشيديس يتأذى جيبه أنتو إسكعت تجي سجى قديس ملاي عن نقضي حق المهيبي ككرسا حقنا إسجى جيبه ألاقي يابا إنه أنت يساش قيسو أنتو كبو بقادي سكارس استلقي يابا هو يذا سين أفلقادة الله قدره دوما وعمل كدع وهاي وعمل كدع عن جل الله وصو قبلناه نين كاسي أفلقادة ودمر كصومالية قيسنا يهو وحي مضنتها إن رجع صومالية حال رجع هان لقو بحيل أنا أقول كل شخص بعنا هاي هو يوين كصومالية يا حبلها صومالية أو نين كني كوج في قو يشال إعلام بصارنا وحاله هاي بالله عليكم وأنا أقول لك أنا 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 تا هذا إرادة هو يوين كسيدني سيدني يكون أكسين وملك هذا عن هو يوين كوسامينه وايو هو يوين كأنه مسوق هو بكره إنه ونعج إحسانك يسمى فلك يو وحين الله سامرين إلهي مركوك هل والدك وحال الله رأي حقوق إلهي بالله وعبد الله ولا تشركوا به شيئا وبالوالدين إحسانا بالي والدين كي بالله رأي إلهي وحاكو حقا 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 والدك اللي وحجي ننكني حقا يكمر تي أرنداس حقا يكمر تي ننكي نبي قويدية صلى الله عليه وسلم عليه أيدي حقا ويدية والدك إيريا يقول حقا أيدي هو يدا كدبن هو يدا كدبن هو يدا كدب مركي أفراد أبها سوقلي ننك سيدان دين يطلقن كأه إنو أمده حسو قدبيا ومستحيل سحمة بلشدة وكل حلول هي وحن ومنين كمان مجيسان كقرب بره بلشدة وعمل بكرك تعرف ما دمر كأنه هذا شقدي سوى ودمر كأيه وحكله هي مركي دمر كو أي الله تنجران حمانته أصي سقانه حق حمانته وانتي كذا بيسوى بالصدح سي حمانة يسوى بيشو مركي سي رانة يسوى كله ويسي حمانته مركي سود أكرد حمان بأكرد كله نين كان شقدي سوى وين دمر كعايو لكن تن أم باب بره بشرة لبومبوريو يدنا وحبناك كأن عيب تم بناك أوصل ساري هؤلاء كي هرجيسة كم دهرادي إنن كم دهرادي إله عدالة ده الله كأن ويسحناه بقول كي وبقول بقول كي وبقول بيسحناه نم بس قال يا سجاشن دلي وقصة إسكع عنه حديث تكو طالع وما ذي هي هراء سقال يا سجاشن بود دلي مركزه نن رهيب هو وده هذا هو مجلس كفرديو عابد ويبيد مركزه حول سقال يا سجاشن بود دلي توبت ملي مود هن سجال يسجاشن باند دلي مو أرنين واسكدوه من ذي أفكده اسكال لحي وحوري سجال يسجاشن بود دلي توبت ملية كنا وحوري ماي راح توبت ملها نين كاس لبا أرمود باكو دعي لبا أرمود هرت اسكين وكرك كجوي وبغل كوك كملا واسكال غاما نين كلو أتجي وحوري بغل بود دلي توبت ملية هابوي أنت عن قرحة هالك يقول على كسر بحن نفطنا أيضا هالك إياك الحمى هالسوق قالوا قف تبود عليه نينكي هرب على يده دبلا بايسرها عليه أي يري توبت ملها وحاله يري عقل يرانت هرت علم لا أنت عقل حمى أوهلس واسد نينك والله ماذا نينك كوكل ما عقل حمى ذا علم يرانت يسوق در ما نينك عقل حمى نينك أوهلس وحجرا وين نينك سجال يسجاشن كدليل إنه يسند دليل كرو جرا وين أو حسين نينك سجال يسجاشن ليجي عبقى سجال يسجاشن مرة إنه بقولك كوكب بحصده وحبل الله ماها أذو يثبت ذاتي وقرنوا علمي رانا وأو يسوي مسألة أنا واخلد ومسألة أنا مسحين مسألة أنا واخلد عقلك أنا كمش قيسين مركع علمي ران يا عقلي ران بعدينك هاي صورة عيب على ده نينك القضية هي قرك وينه دت قضية قري خمين سركان حين مدن قف صاحب الدين مركع دت قضية نين قر وين بأركان بوحيدها هي الله والله الدين تابي دكتي خميس بقشية الله والله خميس دوا وشيخ وي وشعار كني بقى كم قدر الله صلاة الله سبحانه يا مركع قر كنا واتمه خميس كنا وعمر قف كستا حرن كره مركع يا الله قد دق من بالله نين كان أكله يقر كويني ويل سواح كتر وشحاء ويل كواح كتر يا بنان كوا صوبها
ninkan dib u dhageysto kiliibadiis magaciisa baraha bulshada ku qor waxa yaqyaqsiga leh oo ka hadlayo ee aan qof weyni isu quurin oo qof muxtarimi isu quurin oo qof eelo sharafi isu quurin oo aan dumar oo mageyno iyo laf dhabarteeniya loo quurin oo baraha bulshada kala maalin walba la taagan yahay xitaa mar maaha qof hadday mar ka simbirirto waa la cudur daari karaa laakiin qof maalin walba waxaan la soo taagan oo caadaystay xaq wuxuu u leeyahay weliba anigu waan silaalinayaa ninkan oo kale laakiin ceebtiisa ummadda loo soo bandhigo oo farta lagu fiiqo wuu mudan yahay waayo waxaan xaq u leenahay qofkeenna wanaagsanna inaan idhaahno jazaaka allah khayr qofka xunna inaan idhaahno uma qalantid inaad baraha bulshada waxaa soo marisid bulshada inaad wax la wadaagtid uma qalantid ummaddana haddii keedii wax garanayna aamuso kii edebta iyo akhlaaqda ka aradnaana baraha bulshada yimaado waan burburaynaa haddeer baa baraha bulshada ee waxa aan ka hadlinay ina fasiqiyeeno xadkii inaga saareen ciiddii inagaga bateen waxaan ku talinayaa bara bulsho oo kale oo badan oo waxa wanaagsan ummadda u soo gudbisa inay badato oo caqliga wanaagsan soo gudbiso oo talada wanaagsan soo gudbiso oo waxa wacan taageerto oo waxa xun ka hadasha maadaama dee dunideenni iyo dadkeenni iyo soomaalideenni bara bulsho usoo guureen sidaynu u wajihi lahayn waa inaynu ka tashannaa ee ula jaanqaadi lahayn ninkan aanu soo noqdo xaal buuxaan ka bixinaynaa oo hooyooyinka soomaaliyeed iyo hablaha soomaaliyeed iyo mageynada soomaaliyeed ka siinayna dhaqanka iyo sugaantan dib u eegeegay bal waxa dumarka caydiisa ku caanbaxay dhowr nin baan helay oo sugaan ku caayay dumarka wax kaga sheegay iyagana ceebta ay kala kulmeen iyo ta ku dhacday ilaa haddaa lagu mahmahdaho magacyadooda hadda inaan sheegsheego muhimah hadda taargetkaygu inaan ninkan ka hadlo ah nin baa jiray dumar soomaaliyeed weliba intuu qabiil gaara magacaabay qabiilkii ku gafay oo dumarka qabiilkaasi yidhi naag marwo ama laha reer hebel yidhi weliba mar wuu sheegay isagu keliya ninkani tan iyo cirib buu socday marwo ma dhaafi oo inan ma dhaafi oo gashaanti ma dhaafi oo dumar oo dhan bay isku qaaday ninkan oo hooyo ilmo korsanaysa waa ka baxsan weyd oo bagaash iibinaysa ladnaantaasi uga dartay ninkano guri $1,200 oo dollar baan ku noolaayo waxaan malaynayaa malaha reerkii u deganaa baa ka burburay miyaa gabadhii buu fariin ka daba dirayaayo siyaf laga deynaya saasa hadalkiisa iga soo baxday saasa hadalkiisa ka muuqata ninkan marka ninkan ladnaanta uga dartay ladnaantana dadka in yar baa xejiya oo nicmada ilaahay intay ku shukriyaan ilaahay nicmadu siiyey ku shukriya oo alxamdulilahi rabbil caalamiin xamdan yuwaafii nicamahu yukaafiu masiida dad yar baa ilaahay waafajiya dad kalena way ku kibraan sankay taagaan oo ciddii ka hooseysa yasaan oo ciddii aan waxba haysan bay yidhaahdaan muxuu la gaajoonayaa muxuu la aradanya maxay bagaash u iibinaysaa maxaa silciyey oo saxariiriyey waa nin kibray oo sanka ka hadlaya ninkan hadalkiisa xaasha lilah waxaasi wax bulsho lala hor yimaada maaha waxaan hambalyaynayaa maamulka s n m ciidankiisa booliska waxay isoo gaadhay inay xidheen saasaa isoo gaadhay mase hubo baraha bulshadan ku arkaya laakiin ma xaqiijin hadday xidheenna way ku mahadsan yihiin haddaysan xidhinna in abibkaad ereeriyanaysaan waxaa idiin dhaawa inaad kan bulshada ka qabataan ummadda ka qabataan inaad kan dadka ka qabataan baa idiin dhaanta runtii intaas baan ku soo koobayaa barnaamijkan kooban waxaan ku gunaanadayaa dumarka soomaaliyeed raggu saa uma wada xuma raggu maciibkaa ma aha ceebta leh raggu afxumaha ma aha raggu ninkaa edabta ka caradan oo kale ma aha ha noo qabanina marmarka gabadh wax ka soo fakadaanba waa iska dulqaadanaa ee ragga ku gaftay raggoo dhan is saarto kaasoo kale ha noo qabanina ha noo qabanina noo dulqaata cadaaladda in la keenana meeshaa u joogo snmta ka arimisa waan ku boorinayaa inay cadaaladda hor keenaan in la waafajiyo dhaqanka ku tuntay iyo diinta uu ku tuntay iyo akhlaaqda uu ka aradan yahay in la dhaqan celiyo waan ku talinayaa hadaa wabillahi towfiq.